Selmano. Koib koib bal marin koib. Selmano waa ciwaanka uu leeyahay wiilkan shan sano jirka oo majaajiladiisa uu ku soo bandhigo beeskiisa TikTok oo ay ku xiran yihiin 19.4k halka laykiisana ay gaarsiisan tahay 152.9k taasoo muujinaysa taageerayaasha uu ka kasbaday inankan yar ee la dhacsan majaajiladiisa. Selmano Maxamed Saney oo beeskiisa la abuuray bishii Oktoobar ee sanadii 2020 ayaa ku soo caanbaxay majaajilo caanbaxday oo halku dhigeedu ahaa isticmaalo fadaase. Waxaana markaas loo fiiriyay ereyadaasi ay ku soo aadeen xilli xasaasi oo ay taagnayd xadgudubyada caruurta loo geysto oo wacyigelinna u noqotay caruur fara badan oo ereyadaasi ka dhigay kuwo digniin u noqday. Wixii markaa ka dambeeyey taageerayaasha wiilkan yar kor ayaa u kacday, maadiisa qosalka badnaa waxay noqotay mid la dhararo. Isaga iyo kooxdiisana waxay ku soo bandhigaan lahjada mayga. Fuad Maxamed Saney waa walaalka Selmanow oo gacanta ku haya beeshka soona saara muuqaalada laga duubo Selmanow iyo kooxdiisa beeshka ku soo bandhiga. Muuqaalkii ugu horreeyay oo nin shalkeeyay un caanka ka naga magaalada ka galnay maybahay muuqaalku yar oo Selmanow ku dumi oo la eray dadka inka magaca dareen isticmaalo fadaase. Muuqaalkaas ilaa amarshi meeska aadmay hasku toosay. Waqti markaasay sheekadaas bay dhaw ku jirtay isticmaalo sooti ana malayn horta muuqaalkaas markaan duway muuqaalku wankii shalka heemis muuqaalku intaas kun views ku helaas malaynan muuqaalkin kuray oo Selmaan ha gali mihay safeelan xasuusada taariikh liyahaydi October hayti ee lamu kula baatan kali hayti sanad kuma jiray muuqaalkin kuray markaan aragay kasto views ku yar ma qoleyahay kan lamaad ha gali ana isticmaalo fadaas leeyahayba marku waana sida caadi ahayd tabo muqaal badan koodi ba hagli jiray laakiin ismay buu isku niyi jawsanay meelahay walay dhig walay hebad isku dhig leeyahay malahay magaan ka xisaabtamaan kaan shalkay miskaan sanagaday malayn marku muqaalkin kuray markaan aray kasto inta Selmaan kasto biyuusi haani hor ku faylahaaday kalaamad isticmaalo fadaase ila amarshay galab may dubnay timikoos ay bar amal ahaydi galab timikoos aad dubni ana ii ma ii la jiray markaas cameraman ma hayay kun walaalka isuu cad fitaa ilaaro ya duway dad badan timku ku tirsan markuu galabnimada la duway maqrab liin deer leh tukudaay ma eray horta wali muqaal aan TikTok aan dhigay 1k views deer baa jareeba. Maxamed Saney waa aabaha dhalay Selmanow wuxuu ka sheekeynaya wiilkiisa Selmanow iyo riwaayadaha uu soo bandhigo sidoo kale waxa uu ka waramaya walaaca ku beerma ee ku aadan shacabiyada kordhaysa ee wiilkiisa ku leeyahay baraha bulshada oo mararka qaar uu baqo anu isoo ba ilaalo hoog la ihaay ma doon ama galataab lugu biye bay haayt haa macna lan kas un qoy Selmanow yaa le walwade anina ma korgabo meelun degnaan macna meel oo suuq ee wiigu ma doon anigu u gaal bilaan isku weydaas dhalinyaro isku rahe faanil ma doon la fadhkay dhibaato goobo ma da ilaalintiis ba walwi inaga Selmanow magaciisa weyn laakin wuu yar yahay waana aan waana shan sano jir sidoo kale waxa uu leeyahay YouTube waana majaajilistaha ugu yar koonfur galbeed magaciisana bulshada aad u taqaano. Muxdin Xusni Universal TV Baydhabo.